yukrain caawo waxa ay ku jirtaa xaalad halis ah ciidamada ruushka waxay u ruqaansadeen qabsashada kharkif duqeymihii ugu badnaa ayaa maanta ka dhacay boqolaal qof ayaa kuwaxeeloobay wararkii ugu dambeeye saxbayaal dhimashada kharkif trapeel ayay noqotay yukreine waa logu ciqaabayaa sababta ay u galeen جوبل كروش كاتر سن اكارس ذا وركو جدن بيسح بيال سلانسكي وركسو صار حالا دا يوكرين غار هان كاركيف ينور بهني معلومات دا ينسح بيال كاكينا دبلوماسية دا دا كروشكا وها وغالا سغال بقل تومني زيد مال شنق نوال نوالا دلي افاتن يلحق نوالي كودا وعمين وير كادا يا جوبل كبل جرود روش كاتر ينور بهني ان كاكينا سحب يالكو دا انه ويك دونو هاكا نغنيا ماذا حينها يكون فرد من waxa uu sheegay in agaga horle ay la wareegeen ciidamadiisa warbixinno iyo macluumaad ayaan saxabyaldka ka helnaa soo dhawaada muuqaalka laagtaar wixii aragtay qeybta hoose laagta muuqaalka aad saarto waxay suurogelinaysaa muuqaalka meelleer uu gaaro waana ku maasan tahay haddii aynu ku bilowno shan qof ayaa ku dhintay afartan iyo lix kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ukrain ay ku qaaday magaalada belgarood ee gowaa koonfurta galbeed ee ruushka sida uu sheegay gudoomiyaha gobolkaasi isagoo intaa ku daray in toddoba iyo soddon kale ay ku jiraan toddoba caruur a oo loo qaaday isbitaal weerar sidoo kale ruushka uu qaaday bariga yukrein u ku qaaday gaarhaan magaalada kaarkif ayaa lagu dilay ugu yaraan lix qof oo ay ku jirtay gabadh afar iyo toban jira waxaana ku dhaawacmay tobaneeye kale sida ay sheegeen saraakiisha yokrein weerarkan waxa uu ahaa mid aada u adag waxaana ciidamadu ay ujahaysteen dhanka qabsashada magaalada karkif maalin baroor diiqa ayaa looga dhawaaqay magaalada waa karkif da ee dalka ukrein maanta oo sabtiya iyada oo samatabixiyaashii kooxaha gurmudku ay soo gabagabaeyeen howlgalkoodii badbaadada kadib weerar bambaanoa oo ruushka uu ku qaaday gudaha magaaladan islamarkaana uu ku dilay lix qof oo rayid ah waxaana uu ku dhaawacay in ka badan boqol qofood oo rayid a ugu yaraan sagaashan iyo toddobo qof ayaa dhaawacmay oo ay ku jiraan afar iyo labaatan caruur ah kadib markii moscow ay magaaladan ku dhufatay shan bambaano oo hawada laga soo hagay sida ay sheegeen mas-uuliyiinta ukrein mid kamid a weeraradii ugu saameynta badnaa ee ruushka uu geysto islamarkaana ka dhaca gobolkan xagaagan ayuu yahay weerarkan dadka dhintay waxaa kamid ah sohiya oo afariy toban jir ah taas oo ku sugneyd goob ay ku ciyaarto markii la dilayay ama weerarku u dhacaya sida uu sheegay madaxweynaha ukrein valadimir seloneski duqeymahan foosha xun ee ay fulinayaan ciidamada ruushka ayaa lala beegsaday guryaha caadiga ah iyo beerta magaalada ruushka waa lagala xisaabtami doonaa dhammaan ficilladiisa xun ayuu yidhi madaxweyne seloneski isagoo so mar kale ku cadaadinayo xulafada reer galbeedka inay u xoojiyaan taageerada milataria islamarkaana yukrein ay ufasaxaan inay adeegsato hubka waa ridada dheer ee ay siiyeen si ay u bartilmaameysato fariisimo ku yaallo gudaha ruushka xitaa moskow ay u duqayaan waxaan u baahannahay go-aan go-aankaasi oo aana ka sugeyna saxiibadeenna go-aankan waxa uu ka imaanayaa wadamada awoodda u leh inay xaqiijiyaan inaan awood u yeelano inaanu ku burburino diyaaradaha milatariga ruushka iyo saldhigyadooda o gudaha dalkooda ku yaala halkaas oo aynu ku ciribtirayno ciidamada ruushka iyo diyaaradaha ay noqon doonto mid waxtar leh haddii aada noo fasaxdaan inaan adeegsano hubka aad nasiiseen ayuu yidhi saloneski isagoo la hadlayay maraykanka iyo wadamada kale ee taageera reer galbeedka ciidamada ruushka ayaa duqeymo ballaaran waxay ka, ka geysteen magaalada iyagoo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka ee su tdfo kuwaasi oo laga soo daadgureeyay xadka belgaruud ee ruushka sida uu sheegay madaxa xafiiska dacwadoogaha gobolka karkif arintan waxa ay maatae kadib markii ruushka uu aada u dhaleeceeyey in ciidamo ka tirsan ukrain ay gudaha ugaleen laba gobol oo ruushka ka tirsan shan boqol oo kiloomitr oo udhiganta hal waa kun kilomiter bambaanooyin hawada ayaa laga soo hagabo halkaas ayeyna ku habsadeen ruushka ayayna kasoo tallaabeen ilaa xuduudda wadanka ukrein iyagoo ugu dambeynna ku habsaday Qarkif, tani waa bam leh qalab koontarool taasi oo macnaheedu yahay in cadowgu si gaar ah ay u bartilmaameysanayaan gaabayaasha deegaanka ayuu yidhi madaxa maamulka militariga ee eh, gobolka karkif duqeymaha diyaaradaha qaaday ee bambaanooyinka ayaaah habka ugu waxtarka badan ee looga hortagi karo weerarada snuucan oo kale a ayuu salonaski ku dooday isagoo weli ku boorinaya maraykanka iyo saxiibada reer galbeedka inay qaadaan xanibaadaha isticmaalka hubka ridada dheer si loogu garaaco bartilmaameedyada milatariga ee ruushka gudihiisa ku yaalla bambaanooyinkan la hagayay ayaa lagu weeraray kaabayaasha rayidka ee afar degmo oo magaaladu ay kamid tahay weerarkii oo galabnimadii maanta dhacay ficladu waxay ahaayeen kuwa adag waxaana ay saraakiishu sheegeen in weeraradan ay ahaayeen kuwa lagu ciqaabayay dadka deegaanka ee kaark waxay intaasi <coughs> ku dareen in laba iyo siddeetan dhismo oo dabaq ah la burburiyey kow iyo toban guri oo gaar loo leeyahay ayaa ka mid ahaa saddex dhismo maamul oo xarunkaabayaasha dhaqaalaha oo ay dowladdu lahayd laba goob waxay ahayd goob waxbarasho toddoba iyo afartan goobna waxay ahayd goobo dugaama ama ganacsiyo ah halka toddoba iyo konton baabuur la burburiyey laba baqaar ayaa sidoo kale ay ku habsatay madaafiicda toban garaash oo gawaarida lagu xaraysto iyo goob kale oo ganacsi oo waxyeela ay xooggan ay soo gaartay dhammaan faahfaahinadaasi waxaa soo bixinaya yukrein oo cabsiweyn qabtay in mar kale weerar noocan oo kale lagu qaado gudaha dalkeeda yukrain oo weerar ku qaada belgaruuda ruushka ka tirsan ayaa sidoo kale halis weyn wajahaysa dhanka kale weerarada yukrain ee kasoo tallaaba xadka ruushka ayaa sii laba jibaarba maanta oo sabti ah ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay in ka badan konton kalena waa lagu dhaawacay guud ahaan gobolka belgarood ee ruushka afarlabaatankii saace lasoo dhaafay sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka maanta oo sabti ah khasaaraha ugu badan ayaa ka dhacay magaalada belgarood halkaasi oo ay ku dhinteen saddex qof waxaana ku dhaawacmay kow iyo soddon qof oo kale oo rayid a oo ay ku jiraan saddex caruura in ka badan labaatan qof ayaa ku haray ama la geeyey cisbitaalka sida uu yihi gudoomiyaha gobolkan kaabyaasha rayidka ee guud ahaan gobolka ayaa la si dhaawacay si u yihi weerarada ukrein ee gobolka kaakis ee ruushka ayaa sidoo kale sii socda moskow waxa ay sidaasi sheegtay maanta oo sabti a ciidamada kiyevna waxa ay horumar dheeraada ka sameeyeen dulaanka ay ku qaadeen gobolka xadka ah sida uu sheegay taliyaha ciidamada ukrein ciidamada kiyev ayaa afar i labaatankii saaci lasoo dhaafay kasii socday masaafa dhan laba kilomitr oo udhiganta halhibci laba meyl oo meelaha qaar ay gudaha u galeen iyagoo la wareegay shan kilomitir oo laba jibaaran oo dheeraad ah afar iy labaatankii saace lasoo dhaafay sida uu sheegay taliyaha sare ee ukrein olscantaro israg marka laga soo tago khasaaraha ka dhaca karkif weerarada uu ukrain ku qaaday dhulka ukreine waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex qof lix iyo toban kalena waa lagu dhaawacay afar iy labaatankii saace lasoo dhaafay sida saraakiishu ay baahiyeen ciidamada cerkae ukrein ayaa sabtidii sheegay in ciidamada ruushka ay habeen hore ku weerareen ukrein gantaalka balasticada ee scander m loo yaqaano Laga oo laga soo rido gobolka foronesha afar gentaal oo s saddex boqol ah oo lidka diyaaradaha laga soo riday qayb kamid a gobolka donesk iyo laba iyo konton diyaaradood oo aan duulyo wadin oo shaahid ah oo laga soo tuuray kargs oo gobolka ruushka a dhammaan waxyeele ayay geysteen waxaana lagu cabir qaadan karaa sida ay dhinacyadu u doonayaan in mar kale ay laba jibaaraan weeraradii ruushka uu qaaday oo islamarkaana uu ka geystay bariga karkif ayaa lagu dila dad tir badan waxaana ku jira dad caruur u badan waxaana ku dhaawacmay toobaneeye kale iyada oo lasoo warinaya in xaaladu ay adagtahay xafiiska madaxweynaha ukrein valadimir seloneski ayaa sheegay in ruushka uu todobaadkan ku garaacay ukrein in ka badan afar boqol oo gantaal oo diyaaradaha duulyaha lahayn ay qeyb ka ahaayeen waxa uu shaqada ka ceeriyey selonski taliyihii ciidamada cerka ee dalkaasi maykhalo afar maalmood kadib markii diyaarada dagaalka ee fsigstiin ah ay ukraine ka heshay saxiibadeeda reer galbeedka ae ku burburtay weeraro lagu qaadayay magaalada kiyev intauu socday duqeyntii ruushka ee ay ku dileen duuliyihii diyaarada waday ninka lagu magacaabaya anatolia waxa lagu magacaabaa ninkan anatolia waxaana uu ahaa mid kamid a duuliyayaasha reer galbeedka ee usoo saareen ukreine waxaana guud ahaanba xilkii laga qaaday hogaamiyii taliyaha guud ee ciidamada qalabka side ee ukrein generaal oleskandaro serski ayaa sheegay in askartiisa ay kusii siqeen ilaa laba kiloomitir gobolka cargs ee ruushka maalintii lasoo dhaafay iyago oo sii waday duulaanka xuduudda ah ay ku qaadeen ilaa saddex toddobaad koor dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyadda ukrein dulaanka ukrein ee gobolka kargs ee ruushka waa mid sharci ah oo daboolaya xaqa ay u leedahay inay sifaacdo ukreine xogayaha guud ee nato jens stanburg ayaa sidaasi u sheegay wall street journal oo warbixin todobaadlaha uu siiyey maxkamad ku taala dalka ruushka ayaa sidoo kale sideed sano oo xariga ku xukuntay waliyey sergia mikhalof oo lagu eedeeyay inuusan si ulakaca ama inuu si ulakaca u faafiyo warar been abuur ah oo ku saabsan ciidamada ruushka ukreine ayaa dhankeeda ku boorisay dowladda mongolia inay soo xirtay madaxweynaha ruushka valadimir putin waxaana ay u sheegtay in waaran maxkamadeed oo caalamiga ah gaar ahaan maxkamada dimbiyada caalamiga e i c c ay u jaran yahay islamarkaana maxkamadu kol hor ay amarto in la xiro faladimir putin hogaamiyaha ruushka waxaay sidoo kale mongolia ugu baaqeen ukreine in marka uu dalkoodu soo booqdo sebtember saddexdeedii madaxweyne faladimir putin ay gacanta ku dhigaan oo ay maxkamada i c c ku wareejiyaan waxaana ay haystaan waaran lagu soo xiri karo putin maadaama mongoli uu ka mid yahay ama mongolia ay ka mid tahay dalalka qeybta ka-a ee siyaxa sharciyada caalamiga ah ee la xiriira in la soo xiro ama maxkamada caalamiga ay ka tirsan yihiin taasi oo mar kale qayb weyn ka noqonaysa dadaalada ay dhinacyadu ku bixinayaan waxaay sidoo kale qayb weyn ka dhigaysaa in mar kale ay raadiyaan waa tallaabooyin ay ku baadigoobayaan in lagu qabto madaxweynaha ruushka valadimir putin war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayuu ku sheegay in ruushka uusan cabsi ka qabin Other, shivu, in la qabto madaxweynahooda maadaama safarkan uu yahay mid la qorsheeyey oo ay ka shaqeynayso madaxtooyada dhanka kale haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya qeybo kamid a ukrein shan qof ayaa la dilay kadib markii ruushka uu beegsaday halka layihaahdo jaseh yar oo gobolka waa donesk ka tirsan dhimashada waa subaxnimadii hore ee saaka waxaana soo sheegay madaxa maamulka militariga ee gobolka doneski fadiam falashkan ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay weerarkii ruushku iyo duqeymihii jazefyar ay ku qaadeen saakay shaqjoojin ayaa lagu dhawaaqay guri gaar ah iyo dhismo dheer ah oo ay ku dhinteen rag da-dood udhaxaysa labaatan iyo afar ilaa soddoniy sde jir ayuu ku qoray talagaraamkiisa waxa sii kordhaya adeymaha iyo macluumaadka la xiriira in ay duqeymuhu socdaan maalintan waxay ahayd maalin baroor diiq ah oo lagaga dhawaaqay magaalada kaarkif kadib markii toddobo qof oouu ku jirto gabar afar iyo toban jira lagu dilay duqeyn uu ruushu geystay duqa magaalada qaarkif ayaa sidaasi sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee ruushka ayaa cambaareysay weerar ay ku dhinteen shan qof ayna ku dhaawacmeen lix y afartan kale oo ka dhacay gobolka belgarood bayaan ay soo saartay wasaaradu waxay ku baaqday dhammaan dowladaha mas-uulka ka ah iyo hey-adaha caalamiga a ay quseyso in si adag ay u cambaarayaan weerarka arkixisada ee waxushnimada ah dhanka difaacacerka ee ukrein وحا يسوري دين أفري لباتن كميد اللابا ديارة دو دو كوان دولي يهو وروشكو أو روشكو وحالي كوري دي يوكرين شاني لباتن يا اسكوتو دعي يدو سد داحي او روشكا دانك بلا روز وحورا وحوارو أو كسو بحي دانك بلا روزو شيغا ينو جرق سارة دي mareykanka dhankiisa waxa uu go-aansaday in uu kasoo horjeysto soo jeedinta in kandaraas leyaal mareykan a loo diro ukreine si ay u ilaashadaan qalabka milatariga reer galbeedka oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka ee fsgstiin go-aankan ayaa lagu soo waramaya in la gaaray sababo la xiriira dhanka ammaanka kadib marki ukreine ay lumisay diyaaradii ugu horreysay fsgstiin oo ay ka heshoy xulafada reer galbeedka horraanti bishan dhanka kale dad aywaa lagu dilay qeybo kamida gobolka dunesk laba qof ayaa ku dhintay siddeed kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii duqeymaha ruushka uu ka geystay gobolka karkif ruushka ayaa duqeymo ka geysanaya donesk iyo karkif raallinimada ka dhanka madaxweynaha ka ruushka valadimir putin ayaa sii kordheysay iyadoo ukrain ay gashay gobolka kars tanii markii uu bilaabday weerarka lixdii agoosta kiyev waxaay sheeganaysay in ay qabsatay tobanaan deegaan in ka badan kun iyo laba boqol oo kilomitr oo isku wareeg ah oo dhul ah dhanka kale nato ayaa waxa ay laga yaabaa in ay ka adkaato ruushka oo aanu hadda ahayn awoodii ugu lahaa xilligii midooda sufiyadeed wasiirka arrimaha dibadda ee lothania ya ayaa sidaas yiri gabrial waxa uu sheegay in dulaanka ruushka uusan la yaab ku ahayn dadka baltiga ku nool kuwaasi oo uu ka naxay xoognimada uuuleeyahay ruushka iyo soo gelitaanka balse waxa uu ku tilmaamay in ay qeyb weyn ka ahayn dhinacyada waxaa la soo warinayaa in xaalada ay kasii adkaaneyso sidii hore iyada oo duqeymaha qaarkiif ay sii laba jibaarmin naato ayaa laga yaabaa inay ka adkaato ruushka oo aanaad ahayn awooda maxaliga kuwa leh isagoo la hadlayay madasha calbes ee beruw madaxweynaha lothania waxa uu sheegay in ruushka uusan la jaan qaadi karin nato marka la eega dhanka milatariga markaan isku aegno ama aan isku geyno tirada ciidamada gantaalada taangiyada iyo lacagta ruushku meelna uma dhabo awoodii ay ahayd xilligii midooda suufiyadeed marka ay la mid noqon karta nato ayuu yidhi ama u sheegay hekiyef indebedent xilli uu la hadlaya madaxweynaha lothaniya xaalada dhabtaee milatariga waa waxaan la barbar dhigi karin nato ayaa laga yaabaa inay ka adkaato ruushka laakiin ruushka taasi kuma xisaabtamayaan waxa ay ku xisaabtamayaan sida ay naftooda ugu sharxayaan daciifnimada dimuquraadiyadda iyo awoodla-aanta go-aan qaadashada kala duwanaanshaha fikirka iyo inay awood u leeyihiin sida ukrain ay u gumaadayaan oo kale waxa sidoo kale uu qartay in ummadan si xun ay u ilaaliyaan sababto ah waxaan dooranay inaan ilaalino ummada ruushka maadaama ay ishayaan madaxda iyo dadka qof kasta oo fahma oo yaqaana ruushka wuu ogaan karaa taniy inay dhici doonto ma jiran hal qof oo la yaabay baltica aad baan uga naxay naxariistiisa laakiin lama yaaban ayuu yihi